بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالكسو لوادا وراركا كوبان اي تيفيغا سومالي كابل وحان ايدين ورام ايا انيغو اسماعيل بريسي ومالي نما اربعة تاريخ دان ايكو بيغان تاي لح الى واتنك جون لبادو كنسالي طوانكا قدو بادا وراركا كوبان اتكو داون دونتان نوحا كاميدا مدحوينا ها جمهورية دا فضل الكا سومالي مدن محمد عبد الله فرماجو ايا حالي مغالا دا مقدشو كغيقب غالي مناسبة دا سندقورة دي كنتني سغالات اليح الى واتنك جون madaxweynaha oo khudbad dheer ka jeeday munaasabadda ayaa sheegay in la balaabi doono wada hadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay in runta la wajaho oo si walaaltinimo leh wada hadalkii hakaday hakadka galay halkiisii laga sii wado, la isxog wareysto, la daaweeyo nabarradii laga dhaxlay duruufihii adkaa ee ina soo maray. Waxay dowladdu diyaar u tahay in la lafaguro oo miiska la soo dhigo wax kasta oo lagu kasban karo ama kalsooni lagu siin karo shacabka walaalaheena ee Soomaaliland oo looga bogsiin karo dareenkooda sida si wadajir ahna loogu sixi karo khaldaadkii ay keeneen marxaladihii wacdigii aan soo marnay. Ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto sidii la sheegay, waxaanan marnaba aan hubaa inay Soomaaliya isu imaan doonto oo aysan kala maqnaan doonin. Waxaan dhalinyarada leeyahay, ayagaas ka leh mustaqbalka waa inay bilaabaan dood cilmiyeedyo lagu falanqeynayo mustaqbalka Soomaaliya ee qarnigan 21-aadka ah ee aan ku jirno iyo sida aan uga habsaanay caalamka intiisa kale. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa waa sharaftii, qiimihii, qabkii dadkii gobollada waqooyi ee calankii ka taagay beertii xorriyadda ee Hargeysa iyo dowladdii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed ay u keeneen inay ku noqoto ummadda jirta oo caalamka aanu ku leenahay sharaf. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Cabdullaahi Xaashi oo ka qayb galay munaasabadda sanad guurada 2019-aad ee kasoo wareegtay maalintii xornimada ay qaateen gobollada waqooyi ayaa sheegay in aanan la aqbali karin cid gooni isku taagta. Dee shalay haddii ay keeneen oo ay soo qaadeen waxaynu rabnaa midnimo. Soomaali ma kala maarmi karto, cid gaar isu taagi kartaa ma jirto, faa'iido ay leedahayna ma jirto. Chinaan misaal u soo qaadanayaa, adduunka waa dadka ugu badan 1,500,000,000 ayay sii marayaan. Baay oo billaahi waan dhaartay inaan qabiil dowla lagu noqonayn. Wax kastoo aynu isu sheegno inaan qabiil dowla lagu noqonayn, waxaan sidaa u leeyahay. Qabiil waa dhaqan ee siyaasad ma aha. Dowladana waxay ku dhisantaa afkaar siyaasadeed bay ku dhisantaa, laakiin reer hebel kuma dhismayso. Soomaaliyey, meel kastoo aad joogto waxaad u baahan tahay inaad qabiil bini'aadamku taariikhdu ka faa'iidaystaa. Artaynu ka soo bilownay qabiil waxa waa dowladdii shanaad baan filay hadda joogta ee qabiil lagu dhisay waa degiraanahay oo maxaa ugu wacan haddii waa qabiil. Qabiilna wax ka dhexeeyaa ma jiro, siyaasadii kama dhaxayso, ma ka dhaxayso, iskuna shaqa ma aha. Waxa weeye siyaasiinta Soomaaliyeed ayaan u soo jeedinayaa inay fikirka maskaxa ku hayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ogaada qabiil idin ma anfaco. Siyaasiga kursiga ku raadinaya ee idin kala fogeynaya maya dhaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha deegaanada ay galmudug ka kooban tahay. Odayaasha dhaqanka iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ka wada hadlay
doorka odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ay ku leeyihiin arrimaha dib u heshiisiinta iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka hore talooyinkii aad soo jeediseen waa soo dhoweynaya. Hadalkiini ahaa haddii aad tihiin dadka ka soo jeeda magaalo Maqta, dowlad goboleedka Galmudug, inaad soo dhoweynaysaan 11 qabiil oo waxtilaa iyo qof walba Soomaali ah oo raba inuu halka yimaado maadaama ay tahay magaalo iyo qof Soomaaliyeed. Waa tallaabada koowaad oo aan aaminsanahay inay hubin doonto xaqiijinta dibudhiska dowlad goboleedka Galmudug. Talaadii ahayd waxaan kaa codsanaynaa in aad Galmudug noo dhisto dhammaystira. Waxaanu bedelaynaa, waxaan soo jeedinayaa inaad idinla dhisto anigu Galmudug dhammaystira, sababtoo ah cidada raba inay dhisto Galmudug aniga ma aha waalidiinka ma ku hore. Laakiin waxaan rabaa caawa inaan idin ballan qaado halka hadafku anaga iyo madaxweynuhu aan arrinkan ku xigaayn. Waxay tahay waxaan rabnaa inay dhisato Galmudug dhammaystira. Raadkaaga ka hadlay qaar kood ayaa dhameeyey hadal oo sheegay haddii aan siyaasiyiin nahay oo aan waajiba inaan aqbalno inaan nahay adeegayaasha bulshada Soomaaliyeed, inaanan ka shaqaynin dan gaar ah inaan ku gaadino qoysiga aqbalino. Haddii ay kalifayso danta guud inaan dhaga aan kursigeena ku weyno, waa khasab inaan ka shaqayno danta guud. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta uwax dhigay taallada Dhagaxtuur. Taallada Dhagaxtuur ayaa waxa ay ka mid tahay taallooyinka qadiimiga ah ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Guud ahaana intaas ayaan kusoo koobayaa wararka koobnaad kala socoteen TV-ga Somali Cable. Waxaan idiin warramayaa anigoo Ismaaciil Bariise. Tan iyo intaan ka kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaana Allah.